السلام عليكم نكنا دار كيسو يضم على نساء بيب كارديولا او هسيا او فحمار كويسيا قاسية قاسية خنزي عبل مسا ولالكي او صولمي او ايتوبيا لغا هلي waxa islaada ma laha beeb gardiyola goormo ethiopia noqday oo ma san qaaga ciyaartan ma marti qalabkan sida cuudka ama gitaarka kale oo ethiopia uga taagan oo kale goormo bartay mise waa walaalkii oo soo lumay oo maartay ethiopia soo galay aan ka daba geeyay markan ninkan ninka waxa jira article imas gabo walidada qoomiyada tigray uu ka soo jeeda waqti xadirkan aad isabayo ku nool yahay guushii beeb gardiyola ee guuleysashadii koobka premier league ee horyaalka ingiriiska iyo caanimada ninkan ayaa isku soo beegmay ninkan muddo 15 sano ayuu qalabkan maasinqaha loo yaqaano uu ku heesiyay goobaha aroosyada hase ahaatee cid taqaanay ma jirin balse koobkii uu qaaday beeb gardiyola ee english premier league iyo caanimadiisa ayaa isku soo beegmay sawir laga qaaday 2 sano ka hor maalin uu ka heesayay aroos ayaa ninkii ka qaaday wuxuu ku soo tooray TikTok kadib TikTok markii lagu soo tooray sawirkan viral buu noqday aad buu wareegay dadkii oo dhan ayaa share gareeyay waa la isla wadaagay qolaba dhinac bay u qaatay waa kan beeb gardiyola waa kan beeb gardiyola waa kan beeb gardiyola ayay tahay isagoon warba iska hayn baa meel maqaaxiye buu galay wuu cunto doontay dadku meela gardiyola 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 baa lagu leeyahay maktabu yaaban yahay gardiyolaan muxuu ahaa waa lagu qoslayaa marka markuu jeesto kolba maqaaxid intuu cuntadii ka qaatay ba waxuu u galay maqaaxi gaari buu iska ka dhex cuntay markaas kadib waxa uu san soo sheegnay soo heesay muddo 15 sano balse haba yaraatay wax aanan muuna noqonin gardiyola ayuu ninkan u haysay hadaba baad heesan aan isla dhegeysano uu gardiyola u qaaday Gardiola, Gardiola Anto metero ba makina Enye marso ba vadila E chale nesint so bedila Maanay du waxay noqonaysa Gardiola adigu gaari baad ku socotaa aniguna beerta dan ku fasha badil adduunyadan maxaa dad badan cadaalad darro ku haysa haye marka ninkan waxyaabaha kale oo maartay ka qoomayna waxa kamid ah inaan u aqoonin luqadda ingiriiska isagu madaba axmaari iyo tigray kaliya ku hadli karo waxa uu leeyahay dad niman caan ayaa la soo hadlay wariyuhu magac dhabay Martin Lidado inkastoo markii dambe uu leeyahay dad baa maartay iska dhigaysaga marka ninkan waan dambe suuqiisu aad ayuu u shidan yahay yarantisiina ilaa intay gardiyola lagu xamaanayo isku ekaanshahoodana waxa uu jeclaa maaragtay orodka balse hadda waxa uu u jeesanayaa dhanka kubadda cagta waa waxa uu leeyahay maadaama dahab ku guuleysanay hadda jacaylkaygu waxa uu jeestay dhanka kubadda cagta oo orodkii aan aqaanay in muddo badan soo taageeray isla markaana isku tijaabinayay waan waxaan uga maarmay maaragtay dhankan ciyaarta kubadda cagta waxa uu leeyahay gardiyola waa walaalka iga weyn buu dabcan taageeyay ninkani waxaan kaloon u baahnaa buu yidhi in DNA na laga qaado bal ugu yaraan inaan meel iska soo galo waxa kale uu isleeyahay oo haddana soo qaadaya in maaragtay ay qof kasta lix qof todoba qof oo kale weeg in adduunka laga helo taasina ay keentay markaas in isku kaashaha labadooda isaga iyo beeb gardiyola ay todoba qofna ay ka mid yihiin isla markaana shan afar qof oo kalena laga heli karaa adduunka oo weeg yihiin balse hadda ninkan oo kaanshaha beeb gardiyola waxay ka dhigteen in caana isla markaana maalmahan dambe tan iyo intii koobka premier league uu dhamaaday aroosyada laga casumay waa xami weyn meel walba beeb gardiyola waa lagu leeyahay beeb gardiyola walaalkii beeb gardiyola walaalkii ka yaraayo kii ka weynaa waxa lagu yeerin malaha marka qodobkaas baan idinka daba geynayay videoga aad ka heshay like share dhac ku sii commenti gareena waxay kula tahay si muuqaalkan meel fog u gaadho aad iyo aad baan mahadsantiin.